Isbeddelina qiimaha ayaa laga dareemayaa maciishada qootul daruuriga ah, noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaar ahaan waxaa jira raashin si gaar ah looga waayay gudaha magaalada. Ganacsatada ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalado kala duwan oo ka jira magaalada ay sababeen in raashinka qaar ee qootul daruuriga oo ay shacabku u baahan yihiin laga waayo, halka kuwa kale ee yaalay gudaha magaaladana ay noqdeen kuwa qiimahooda uu cirka isku shareeray. Burka kale inta markaan kasoo qaadno, waxaa laga yaabaa laba isbuuc ka hor in la gadayay $27 shalayna magaalada Beledweyne la gadayay jumladiisa $30 ayaa la gadayay. Marka xadiga u dhexeeya waa arki kartaa hal isbuuc ayaa waxaa ku korortay $3. Saliidoo kale waa lamid ayadana waxaa la gadayay $27, haddana waxay gaartay $30. Sokorta kor kaca ku jira nafteeda $32 waaye, briiska waa $29. Marka sarokac guuda jiro haddana meel kasta laga qaylino, hadda maaha wax magaalada Beledweyne ku koobano, magaalooyinka Soomaaliya dhan sarokaca waa isku mid, meel kasta cadid waxa lagu leeyahay sarokac ayaa ka jiro. Waxaan aad iyo aad u kacay raashinka, oo burka raashinka qudurdaruqa oo la cuno oo magaalada laga cuno ayaa saaid u kacay. Hadda sarokac la xisaabi karin oo si aad iyo aada oo loo xisaabi karin oo u kacay. Hadda matala kasoo qabo bariisku wuxuu ahaa jiray isbuucii dhawaay $26, hadda maanta wuxuu joogaa $30. Matalan kasoo qaba bariis sokortoo kale waxay ahaa jirtay isbuucii dhaweed $25, hadda waxay maraysaa $30 iyo $31 maraysaa. Marka niyo sarokac aad u kacsanaa jiro, raashin lawaaba jiro. Raashinka lawaaba waxa waa burka, saliidda, maba dekantiina kama imaan. Wixii hadda keedka hanta lasoo qaadi jirna waaba go'een. Waxa hadda dila ku raasi korta bariiska burka waa lawaa kurtiisa waa magaalada waa ka go'an yahay. Sixir barku aad buu saad u yahay. Siga hadda burka iyo saliidda ayaa ugu daran. Burtoota hadda saylay waxaa la qabtay, waxaa lagu qabanayay soddon iyo labana waa la bixinayay. Saliidda sidoo kale soddon bay dhaaftay. Sixirta magaalada aad bay u kacsantahay. Siga hadda bariista oo 28 sotorta 32 gaartay, sixirtu aad bay u kacsan yahay. Marka magaalada sixirtuigu waxa waa saa'id waayin awal xagaaye ama inina xagaaga in laga baxa umalaynaa xilligan kabacdi xilli roob la galay. Marka maaqan badda ma kacsana oo sigaa dalkeeda badda waa caymataa, laakiin sixirtii oo badartu waa diglaaya aad bay mutaqanaa sixir bar u jira. Marka maalmahan badeecada waa iska sabaynaysay, badixirra waxbaa jiray. Marka hadda waa soo fududaanay, laakiin hadda waxaa u daran magaalada burka iyo saliidda u daran. Labadaas hadda daruuri loo yahay hadda u daran oo meelna culays xagga culays ka jira, iyagana way taagan yihiin. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca xaalado kala duwan oo ay ugu horreyso fatahaada, taasi oo kala xirnaansho gelisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.